maydad dheeraada ayaa laga helay tuulada shakohoole ismaamulka kalifi ee dalkan kenya tirada guud hadda waxay gaartay sagaal iyo siddeetan qof tan iyo markii la bilaabay in la baara xabaalowadareedyo lagu arkay deegaankaas dadka dhintay waxay sababsadeen talada nin baadari ah oo lagu magacaabo baol makenzi kaasi oo kula taliyey in cunada iyo biyaha ay ka soomaan ilaa ay naftu dayso si ay u helaan naxariis iyo jano maydadka ayaa isa soo tariya tan iyo toddobaadkii tagay iyadoo dib ay dowladdu uga baraarugtay kadib markii iyaduna meydadkaasi dheeraadka la helay siyaasiyiinta dalka kenya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arintan iyadoo qaarkood ay gaareen goobta uu ka dhacay falkan gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamanka kenya amason king oo isaguna bayaan soo saaray ayaa soo jeediyey in caqaab adag la mariyo cid kasta oo ka dambeysay inay sideetan iyo sagaal qof iyaguna ku dhintaan kaynta tuulada shakahoole is maamulka klifi ee dalkan kenya mter king ayaa xusay in warbixinnada isasoo taraya ee laga soo tabinaya kelifi ay tahay inay ku baraarugaan saraakiisha sirdoonka ee niis wuxuu sheegay inay muhiim tahay in laga jawaabo sida ay ku dhacday iyadoo laamaha ammaanku aysan ogeyn in baadarigan kayntaasi uu ku aasay dad badan oo u dhintay taladii uu siiyey tani ayaa imaaneysa iyadoo shalay goobtaasi ay gaareen taliyaha guud ee booliska jovet come agaasimaha waaxda dambi baarista maxamed amiin iyo weliba sidoo kale nuruddiin xaaji oo dhammaantood ba cambaareeyey falka goobtaasi ka dhacay saraakiishan ayaa sheegay in tallaabo adag oo sharci ah laga qaadi doono baadariga iyo xulafadiisa ka shaqeeyey inay dad badan ay keyntaasi ku naf waayaan waxaa weli socda baadigoobka meydad kale iyadoo maalin walba goobta uu deggan yahay wadaadkaasi laga helaya meydad hor leh kuwaasi uu horay ugu aasay axamedcbardiryc b arb